Gudoomiyaha dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Cabdi Casiis Siciid Saalax oo si gaar ah ula hadlayay telefishinka Star ayaa faahfaahin ka bixiyay xilligii la aasaasay dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo iyo sababihii ku kalifay in dalalkan dibadda loo taago. Ugu horreyn waan salaamayaa TV-ga caalamiga ah Star maanta nagu soo booqday xarunta dhexe ee dalalka heer qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ruuxantii daladdu waxa la aasaasay 2003-dii, waxa aasaasay ururo ka kala socday gobollada lixda gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ururadaas oo ku buhoobay sidii ay codkooda iyo caqligooda iyo cududooda ay u mideyn lahaayeen, isla markaana ay u wajihi lahaayeen sidii wax uga qaban lahaayeen caqabadaha dhalinyarada horta ee nololeed, kutu siyaasadeed, tu dhaqaale. Dhalinyarada hadday tahay tababaro, hadday tahay isku xirkooda, hadday tahay xoojinta ururada ka midka ay ku buhoobay dalada, iyo hadday tahayba inay daladu qabato shirarkeeda constitution-ka ku cad ama shirka loo dhan yahay shirarka golaha sare. Cabdi Casiis, gudoomiyaha dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo, ayaa ka warbixiyay waxyaabaha u qabsoomay muddada uu xilka daladaasi hayay. Dabcan, golahayagan 8-aad imika 8 bilood baan joognaa, wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waan rajaynayaa inay noo qabsoomaan. Waxyaabaha noo qabsoomay ugu waaweyn waxaa ka mid ah in daladii aanu ku soo celinno reform ku sameyno maamulkii iyo habshaqadii aan kor u qaadno, in daladu ay qayb ka ahayd marba xaaladda dalku ku jiro, hadday tahay gargaarkii emergency-gii burco shumbiyoodka, hadday tahay qabashadii xuska maalinta nabadda adduunka. Runtii aan uga faa'iidaysanay sidii wax looga qaban lahaa colaadihii ka taagnaa gobolka Sanaa, gaar ahaan degmada Ceelafwiin, baaq nabadeed aanu dirnay, isla markaana aanu soo hag xaflad aad u ballaaran oo nabadda kor loogu qaaday aanu ku qabanay hotel Guuleed. Dabcan, intii imika quarter-kan ama 3 bilood u dambeeyey, waxa iyaduna jirtay xaflad aanu qabanay dhalinyarada reer Soomaaliland ee scholarship-ka ka helay Chaffinin programka dowladda Ingiriisku bixiso, halkaasoo iyadana loo ogol lahaa sidii dhalinyaradeena tahriibaysa aanu u tusi lahayn adigoo aan tahriibin dalkaaga ka tegin, ayaad scholarship heli kartaa, fursad waxbarasho heli kartaa, dalkaa doonaysa kusoo baran kartaa adigoo wax bartay oo tayo leh dalkaaga kusoo noqon kartaa si aad wax uga qabsato. Gudoomiye Cabdi Casiis ayaa ka hadlay kulamo ay la qaateen garabada dhalinyarada ee asxaabta qaranka Soomaaliland, kuwaas oo ku tilmaamay inay si guula ku soo dhammaadeen. Waxaan la kulanay dhalinyarada saddexda xisbi qaran oo runtii aan ugu talagalnay inay asxaabta madaami ku kala jiraan haddana ay yihiin dhalinyaradii Soomaaliland. Dhalinyaro kastoo xisbiga ku jirtaana ay wakiil ka tahay dhalinyaradii kale. Marka waxaanu kala hadlaynay in asxaabtu ay u tartamaan si hufnaan iyo habsami socod leh, inay ku tartamaan barnaamij iyo sida ay baahiyaha iyo guldarooyinka dalkan u buuxiyaan, balse aan lagu tartaminin waxaan loo yaqaano qabyaaladda iyo magaranaysa qoqobka iyo in dadka caadifadooda la kiciyo. Mar kale, gudoomiyaha dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa ka jawaabaya waxyaabaha uga qorsheysan in dalalka lagu ballaariyo gobollada dalka, wuxuuna sheegay in dhulkii gobollada madaxweynuhu siiyey isla markaana wasaaradda howlaha guud looga baahan yahay inay jaangoyso. Hore waan u sheegay dhowr jeer hore, dalalka waxaan doonaa inaanay santarkan Hargeysa uun ku ekaanin ee ay gobolladan ku yaalato xarumo waaweyn oo dhalinyaradu u noqoto barkulan, dhalinyarada u noqoto meel ay kusoo bandhigaan mawhibadooda, meel ay kusoo bandhigaan talentkooda, meel ay ku kulmaan oo aayahooda kaga tashadaan, meel hadday u baahdaan wax ku akhristaan, internet access inay u helaan. Xarumahaasaan wadnaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Siilaan inuu lixda gobolba dalada ka siiyey dhul, qoraalkaasina uu la yaalo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda howlaha guudna jaangoynta iyo dhulka cayimaadiisa aan imika ka wada shaqaynayno. Maxamed Faarax Bile, Star TV, Hargeysa.